shirweynihii nabadeed ee ka socday deegaanka Ceelafweyn ayaa soo dhamaaday iyadoo laga soo saaray go'aamo rasmi ah. Waxaana shirweynahan goobjoogka ahaa wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, hoggaanka sare ee xisbiyada wadani iyo ucud dhaqdhaqameed culimo iyo madaxda iyo labeenta beelaha halkaasi lagu heshiisiiyey. ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal waana ka jeediyey guddoomiyaha shirkaasi Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo inuu u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. magaca haddaba Ceelafweyn ka ilaaliya, haddii aad wanaagiinna wadataan Ceelafweynkiinaasu idin ahaanaya. haddaad laakiin nabadda kala dhantaashaan, maxaa garab yaal Ceelafweyn? Ceelafweyn uma noqon doonaa magiciinu cid waliba Ceelafweyn uma idinku yeedhi doontaa. waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida u ahay maanta u fadhiya ay qaadan doonaan. ta u horreysa weeyaana waa raggeedii, waa dad gob ah, geed joog ah, gartoodana yaqaana. taas waa qodob. qodobka labaad waxa weeye heshiisyadan kuwa hore iyo kuwa dambeba 90% wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. shaygan haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato shareecada ku xisaabtan bay siinaysaa, waa lagu xisaabtamaya. dhanka kalaasna waxaa halkaasi go'aamadii shirka laga soo saaray ka akhriyey afhayeenka shirka Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. qodobka koowaad, xukunka dagaaladan waxay ahaayeen qaar qabiil fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad qur'aanka kariimka iyo xadiiska rasuulka. qodobka labaad, heshiisyadii hore, dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. qodobka saddexaad, dhimashada, wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay waxaanu xukunay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. qodobkiisa labaad, wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti waxaanu beelaha ugu kala xukunay sidan: beesha Sacad Yuunis waxaanu u xukunay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay Ceelafweyn oo loogu xukumay Baho iyo Axmed Faarax. waxaa kale oo Baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambaysay. ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yuunis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaadhay dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin, waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan. Beesha Boho waxaanu u xukunay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Darar Weyne oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis. Beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunay magta 6 nin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis. Beesha Idla Biciida waxaanu u xukunay magta 1 qof amba 1 nin oo ku dhintay Ceelafweyn oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis. dhammaan xukunka 20 qof waxaanu u cuskunay ogolaanshaha dhinacyada. magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay la isumana tuuri karo. dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay. qodobka afraad, dhaawacyada, waxa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. beesha Sacad Yuunis waxaa u sugmay dhaawac dhan 76 qof oo ay ku leeyihiin beesha Boho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen.
بيش بهو وحا أسقمي داو عشان يكون تقف وأي كل يهين بيش سعد يونس سيدا إسلاقيرين بيش أحمد فارح وحا أسقمي داو عافرية طبان قف وأي كل يهين بيش سعد يونس سيدا إسلاقيرين وحدي بلودي غي حكم كداو عطوضوب الدمارة oo ay sheegteen beesha Saad Yunis inta ay isla hubinayaan beelo dhamaan dhaawacyada waxa loo mudeeyay in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan qodobka shanaad deegaanka iyo dhulka dacwada dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunay in ummadu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin haday ciid samayso deegan cusub cid kale xaq u ma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwadeeda u gudbiso xukuumadda Ali Muhammad Chama Ali Fahad Television Kasa Hargeysa